soo dhawaada warka galabnimo macalin sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sare mobile-ka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay khilaaf xoogan oo hareeraya maamulka cusub ee galmudug isla markaasina dab culus laga dhex shiday gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne qorqor haddaba khilaaf soo kala dhex galay qorqor iyo gacal ayaa wararkii ugu dambeeyay kasoo baxaya wararka kasoo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaar iyo qorqor iyo gudoomiyaha baarlamaanka galmudug dartar maxamed nuur gacal oo khilaaf xoog leh uu kala dhex galay isla markaasina la sheegaya in khilaafkooda uu ku salaysan yahay magacaabista wasiirada khilaafkan ayaa yimid kadib markii ay isku fahmi waayeen labada mas-uul kulamo ay ugu wada hadlayeen magacaabista wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha maamulka galmudug iyadoo uu dhowaan madaxweynuhu magacaabay wasiirada xukuumaddiisa cabdi samad yuusuf cilmi waa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka maamulka galmudug ayaa sheegay in madaxweyne qoorqoor uu keligiis talada isku koobay isla markaasina go-aanada uu qaadanayo uusan kala tashanin guddoonka baarlamaanka maamulka iyo waxgaraadka metela beelaha ka kooban galmudug isla markaasina halkaasi lagu heshiiyey cabdisamad ayaa madaxweyne qoorqoor ku eedeeyey in wax wara uusan ka haynin duruufihii lagu soo dhisay maamulka galmudug cusub isagoona tilmaamay in uu walaac badan ka qabo sii jiritaanka maamulka galmudug haddii ay sidaasi xaaladdu ku sii socoto cabdisamad waxa uu sheegay inay macquul tahay in waqtiga dhow la arkayo xildhibaano muushin ka diyaarinaya madaxweyne qoorqoor madaxweyne axmed cabdi kaar iyo qoorqoor ayaa dhowaan magacaabay golihiisa wasiirada balse waxaa weli la magacaabin wasiira ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaashii oo la filaya inay kamid noqdaan xukuumadda madaxweyne qoorqoor sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu eedeeyey in uu soo magacaabay wasiiro cusub uusan wax la tashi ah ka samaynin waxgaradka iyo guddoonka golaha sharci dejinta maamulkaasi taas oo la sheegay inay aas-aas u tahay khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne qoorqoor iyo guddoomiye gacal si kastaba ha ahaatee guddoomiye gacal ayaa waxa uu gacan xooggan ka haystaa ra-iisul wasaare xasan cali qeere dhanka madaxweyne qoorqoor uu asigana gacan xooggan ka haysto madaxweyne farmaajo horeyna ugu tirsanaa jiray wasiirada qeyre si kastaba haatee filla soomaaliya ayaa macquul ay tahay inay labadan qofood ay si hoose u xaliyaan ama ay u kala eexdaan isla markaasina khilaafkooda mid uu ku guulaysto si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah in mar kale la wada tashi ay sameeyaan isla markaasina wasiire lagu heshiiyo uu raalli ka yahay guddoomiyaha maamulkaasi master gacal isla markaasina si siman loo soo wada dhiso dhinaca kale gabadhii talyaaniga laga sii daayay al-shabaab oo lagu soo dhaweeyey dalka talyaaniga gaar ahaan magaalada roma gabadh u dhalatay dalka talyaaniga oo afduub loogu haystay soomaaliya ayaa saaka ka dhooftay magaalada muqdisho iyadoo lagu soo dhaweeyey magaalada roma ee caasimada dalkaasi gabadhaani oo lagu magacaabo silva romano ayaa shalay la sii daayay waxaana loo soo gacan geliyey ciidamada amniga ee soomaaliya iyo kuwa caalami ah oo iskaashanaya sida ay sheegeen mas-uuliyiintii dhinaca amniga ahi gabadhan ayaa waxaa bishii noofembar ee sanadii 2018 ah dabley ka afduubteen deegaanka kaliifi ee dalka kenya waxaana kadib la keenay gudaha soomaaliya dhulka ay ka taliyaan al-shabaab ilaa ay hadda macadda cidda ka dambeysay sii daynteeda oo ra-iisul wasaaraha talyaaniga master conte uu shalay rasmi ahaan ugu shaaciyey bartiisa twitterka ahi dayuurad gaar ah oo silva ka qaaday muqdisho ayaa ka degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada roma xilligii labadii duhurnimo waxaana dadkii soo dhaweeyey ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha oo dalkaasi ee talyaaniga wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno ka mid ah qoyskeeda iyadoo ku labisaneyd xijaabka haweenka soomaalida xirtaan islamarkaasina madaxeeda xijaabneed dhinaca kale sanatar ka tirsan aqalka sare oo laga reebay diyaarad u socotay magaalada kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya laba ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaa maanta laga reebay diyaarad u socotay magaalada kismaayo iyagoo qorshahooda uu ahaa sida ay u sheegeen inay ka qayb galaan aaska wasiirkii waxbarashada jubbaland macalin maxamuud ibraahim oo dhowaan ku geeriyooda halkaasi cabdulaahi sheekh ismaaciil farataag iyo iftin xasan baasto ayaa labaduba laga dejiyey diyaarad ku socotay magaalada kismaayo sida uu saxaafadda u sheegay cabdulaahi farataag diyaaraddiisi daymeydka wasiirka ayaa soo martay etoobiya waxayna maanta kusoo degtay muqdisho ka hor inta aan loo qaadin kismaayo wuxuuna ka mid ahaa tiro dad ahi oo kismaayo ugu socday ka qaybgalka aaska loo sameynayo wasiirka markii aan garoonka tagnay ee nala saaray diyaaraddii ayuu sargaal nabad sugidda ahi amar ku bixiyey diyaaradda la demiyo soona degaan dad ka saaran ayuu cabdulaahi fartaag sheegay mid ka mid ahi warbaahinta maxalliga ah ayuu u sheegay
sidoo kale senatarka wuxuu cod dheer ku sheegay in cidda ka dambeysay xayiraadaasi la saaray sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay shaqaalaha diyaaradda loo sheegay inaysan diyaaradda dhoofi karin haddii aan la reebin laba qofood oo halka saaran bartaag wuxuu saxaafadda sidoo kale u sheegay inay amarka looga reebay diyaaraddaasi uu ka yimid wasiirka duulista iyo hawada xukuumadda soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda qaranka ugu dambeyntiina wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in dowladda ay waqti ku bixiso siyaasiyiin mucaarad ah oo aas u socday islamarkaasina magaalada kismaayo uga qaybgali rabay wasiirkii ku dhintay hindiya ee waxbarashada islamarkaasina lagu waday magaalada kismaayo si kastaba ha ahaatee nasiib darro weyn ayuu ku tilmaamay in siyaasiyiin mucaarad ahi xataa meyd ay la socdaan ee laga reebo dhinaca kale safiirka soomaaliya u jooga dalka masar oo geeriyooday allah u naxariistay waxaa maanta dalka kuweyt ku geeriyooday safiirkii soomaaliya u fadhiya waddanka masar iyo jaamacadda carabta cabdiqani maxamed wacays sida ay inoo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay islamarkaasina warbaahinta qaarkood lasoo bandhigay danjira wacays oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay ayaa u geeriyooday cudurka sokorta ah sida ay xogta ku heshay warbaahinta qaar sidoo kale marxuumka ayaa muddo dheer soo ahaa diblomaasiga kasoo shaqeeyey arrimaha dibadda iyo waddamo badan sida dalka liibiya cabdiqani maxamed wacays oo sidoo kale waayo arag ahaa ayaa shaqo bilaabay sannadii 1977kii allaha u naxariistay marxuumka ayaa ka mid ahaa safiiradii dhowaan loo yeeray balse ma uusan saameyn isbedeladii ay samaysay dowladda federaalk soomaaliya uu hogaamiye maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo si kastaba ha ahaatee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ka tacsiyeynaysa cabdiqani maxamed wacays iyo bulshada soomaaliyeed dhinaca kale guddoomiye cali jeedda oo wax uu la yaabay ku arkay magaalada beledweyne guddoomiyaha maamulka gobolka hiiraan cali jeyte cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada beledweyne ay wadaan barakac xilli uusan jirin wax fatahaad ahi oo webiga sameeyey islamarkaasina dadka cabsi ay ka qabaan ay barakacayaan waxa uu sheegay guddoomiyaha in magaalada markaad dhex marto aa arkayso dad badan oo ku barakacaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan kuwa uu sheegay in aysan ogeyn halka ay u tagayaan iyo goobtay u socdaan guddoomiyaha gobolka hiiraan ayaa wax uu la yaabay ku tilmaamay in dadku iska qaxayaan iyadoo oon wax dhibaato ah jirin waxa uuna sheegay in maamulkiisa waddo dadaalo looga hortagayo in biyaha webiga magaalada kusoo fatahay looga xakamayn lahay laakiin markaan soo baxay baabuurka iyo waxa sii socda waan la yaabay biyo fatahaad ahi ma jiraan waddadii jayga ahayd ee qooqaani ayaan joognaa meelihii oo dhan waan xirnay alla ayaa idinku dhaarshay dadka nuur xawaad ka qaxay ka warrama halkee ayay aadayaan ayuu yidhi guddoomiye jeyte cali jeyte guddoomiyaha gobolka hiiraan ayaa sheegay in dad aan shacabka u naxaynin oo dano gaar ahi lahay dadka ka barakacinayaan magaalada waxa uuna ugu baaqay shacabka beledweyne in ay joogaan barakaca maamulkaasi dadaal ku bixinaysa in fatahaadda webiga laga hortago islamarkaasina uu ku baaqay inay guryahooda joogaan maadaama webiga inta badan la xakameeyey biyahana ay soo gaari karin ee gurigooda ku nagaadaan magaalada beledweyne ayaa sanadkii hore waxaa kusoo fatahay webiga shabeelle waxaana fatahaadaasi ka dhalatay dhibaato badan oo isugu jirta naf iyo maalba waxaana inta badan magaalada ka qaxay dadkii ku noolaa islamarkaasina webiga uu kusoo fatahay ayaa magaaladii oo idil caadi u buuxsantay islamarkaasina qarsoontay sida sawiro horey loogu soo qaaday iyo muuqaalo ayaa la arkayay webiga oo aada usoo buux dhaafay islamarkaasina webigii iyo biyihii magaalada soo galay oo aada u sinnay halkaasoo ilaa iminka dad meydkoodii la la'yahay dhinaca kale allah u naxariistay meydkii wasiirkii waxbarashada jubbaland oo laga soo dejiyey magaalada kismaayo kadib markii laga soo qaaday dalkaasi hindiya allaha u naxariistay waxaa goor dhoweyd garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo laga dejiyey meydkii wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka jubbaland macalin maxamuud ibraahim maxamuud oo arbacadii lasoo dhaafay ku geeriyooday isbitaal ku yaala waddankaasi hindiya madaxweynaha jubbaland ku-xigeenkiisa mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa iyo shacabka ayaa tegay garoonka diyaaradaha ee sayid maxamed cabdulla xasan oo laga dejiyey meydkaasi islamarkaasina si weyn ay dadka isugu soo baxeen marxuumka ayaa saacadaha soo socda lagu aasi doonaa duleedka magaalada kismaayo gaar ahaan qabuuraha baarcaleen halkaa oo salaada janaasada lagula dukan doono ayaa la yidhi macalin maxamed ibraahim maxamuud oo muddo 4 bilood ahi xaalad caafimaad u joogay hindiya ayaa arbacadii ku geeriyooday dalkaasi marxuumkani ayaa ka mid ahaa wasiirada saameynta leh ee jubbaland wuxuuna saaxiib dhow la ahaa madaxweyne axmed madoobe islamarkaasina si weyn looga tacsiyeeyey si kastaba ha ahaatee meydkii wasiirkaasi ayaa iminka magaalada kismaayo laga soo dejiyey iyadoo dad aada u fara badan halkaasi isku soo baxeen allaha u naxariisto ayaan leenahay.